السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود أمريكا سودوني ذاك جوكتان كسو دواد ورك تي في صومالي شانال خذ بضا ورك تي في غوني هاينا وحاكم دا قدي قمدا حبنان إبارتان كوسميني وربحنتي كوحدة دباقل كقرمدو مدوبي وحكم جيران كنت المعظم مصوماسق يلوسو إيدي دولد الفدرال كاهي صوماليا xubnaha baarlamaanka ee socdaalka ku joogay gobolka Gedo oo gaaray degmada Luuqa ayaa halkaas kulamo kula qaatay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaas. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku dhaliilay qaabkii uu dhacay heshiiskii dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka Juba ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Baarlamaanka Kenya oo ogolaaday ficilka tala soo jeedinta ee ka noqoshada maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC da hoggaamiyaasha G20 oo wali ku kala qaybsan weerarka la doonayo in lagu qaado Syria. Daawad aan intaasi wixii ahaa qodobada wararka oo TV go'n yahay balse intaan u gudagalin qodobadan iyo qodobo kale ku soo dhawaada qadar adeega ganacsiga. Guddiga madaxa bannaan ee baaritaanka ku sameeyay warbixintii kooxda dabagalka ee qaramada midoobay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay musuqmaasuq uu lagu eedeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawsiyo Yuusuf Haaji Aadan iyo madaxa guddigii loo xilsaaray baaritaanka eedeymihii loo soo jeediyay dawladda Jeremy Shalman oo si wadajir ah shir jiraayay u qabtay ayaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in guddiga ay soo gabagabeeyeen baaritaannadii ay wadeen isla markaana warbixin ay soo saareen ay cadeynayso inaysan jirin musuqmaasuqii dawladda ay ku eedeeyeen kooxda dabagalka qaramada midoobay ee monitoring group. Waxa markaa madaxweynuhu amray inuu hawlgeliyo looyaro iyo accountants aana oo la yaqaano oo Mareykan degan oo hawlaha caynkaas loo diro waxaanay soo gabagabeeyeen reportkii waxaanay soo cadeeyeen inay waxba kama jiraan tahay 16 milyan ee la yiri way Siximbaal iyo dhibic 9 dhowdhow oo la yiri looma hayo wax cadeyma halkay mareen kulli waa la hayaa waa cad tahay waa la soo ururiyay report weyna waa laga soo saaray waxyaalihii laga sheegay reportka waxaa soo la soo xaqiijiyay inay waxba ka jiraan tahay lamana garanayo sababaha loo magaranaysa loo sameeyay tan waxaananu daba joognaa in reportkana loo diro meeshii kolkii hore uu ka soo baxay lagana soo jawaabo siday ku dhacday in maaragtay fool xumo iyo eedayn aan lahayn sal iyo baar in laga sameeyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxa guddiga baaritaanka Jeremy Shalman oo isna ka warbixiyay natiijadii ka soo baxday baaritaannadii ay sameeyeen ayaa waxa uu tilmaamay in eedeymihii loo jeediyay mas'uuliyiinta dawladda iyo hay'adaha qaabilsan dhaqaalaha dawladda inay ahayd warbixin been abuur ah. And what I'd like to do is explain a little bit about how we conducted our investigation to conclude definitively that the allegations in the monitoring group report are false. Jeremy Shalman ayaa waxa uu sheegay in muddo 10 maalmood ay baaritaan ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi si ay xaqiiqda uga salgaaraan ayna baaritaan iyo wareysiyo ula yeeshaan dhammaan mas'uuliyiinta eedeymaha loo soo jeediyay. Government officials who are in charge of the financial systems of government. Madaxa guddiga ayaa sidoo kale waxa uu xusay in guddigii qaramada midoobay ee warbixinada soo saaray aysan la kulmin shakhsiyaadka musuqmaasuqa lagu eedeeyay iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya isagoo sidoo kalena muujiyey in lacagihii lagu eedeeyay dawladda inay lunsatay ahayaan cadeymo muujinaya qaabka loo isticmaalay iyo halka ay ku baxeen. Jeremy Shalman ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyay in warbixinta ay soo saareen iyo warbixintii kooxda dabagalka uu farqi weyn u dhexeeyo isla markaana baaritaannadii ay sameeyeen ay la socdaan cadeymo iyo wareysiyo ay la yeesheen dhammaan mas'uuliyiinta eedeymaha loo soo jeediyay. And very little in the way of concrete fact or evidence. You can look at our report and you see we spoke to the relevant people, we obtained the relevant documents, we include the relevant documents. Abdul Qadir Ali Hussein Koronto, Somali Channel, Magalada Muqdisho.
xubnaha baarlamaanka ee socdaalka ku jooga gobolka Gedo ayaa gaaray degmada Luuqo waxayna halkaasii kulamo kula qaateen maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Maxamed Qani Kuuso xildhibaanada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo qiimeyn iyo kormeer ba ku imaaday gobolka Gedo ayaa socdaalkoodii ugu horeeyay ka bilaabay degmada Doolo Soomaaliya iyagoo ama baxay degmada Luuq ee gobolka Gedo xildhibaanadan iyo wafdigan ballaaran ayaa safar dhulka ku maray inta u dhaxaysa labadan degmo oo masaafo isku jiro 70 kilometir waxaana xildhibaanada weelinayay maamulka degmada Doolo Soomaaliya taliyaha booliska gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaan markii aan ku soo dhawaanay degmada Luuq ee gobolka Gedo dad badan ay noo hormadeen dibadda magaalada kuwaas oo luxayay calanka Soomaaliya iyo waliba caleemo qoyan intaasii kadib ayay xildhibaanada iyo wafdigaani kulan ballaaran la qaateen qaybaha bulshada ee degmada Luuq waxaana kulankaasi uu ka dhacay barxadda weyn ee saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo soo dhawayntaasi xamaasadda leh kadib ayay xildhibaanada khudbad u jeediyeen bulshada degmada iyagoona sheegay inay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan xaaladda nololeed amni iyo waliba xaaladda deegaanka si ay wax badan uga ogaadaan mas'uuliyiinta sharafta leh xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer qaranba dadweynaha iyo dowladda sida xubnaha sharafta badan oo u kulmay garabka Soomaaliyeed ee arrimaha marka xildhibaanada qabsanayo xildhibaanada dhowr xildhibaan baa la hadlaysa xildhibaanada markay warbixintoodii sheegaan iyo socdaalkooda iyo safarkooda waxaa ku hubahay marka sharafta kale la socota marka saasoo shirka iyaga leynaa waad garan kartaan 8 xildhibaan meel ay isu raacdeen in ay tahay arrin culus inay tahay waxay muujinaysaa laba calaamadood midda koowaad waxay fariinaa diraysaa degmada Luuq inay tahay degmo nabadgelya oo nabadgelyadeedu sugan tahay oo dawladdu ka howlgeli karto oo xildhibaanadu ku shaqayn karaan oo madaxda kaloo qaranku imaan karto waana ku baaqaynaa madaxda kaloo qarankuna inay yimaadaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kaloo dhan waxaan u xaqiijinaynaa Luuq Doolo iyo gobolka Gedo waa nabad imaada ka soconaa amabaa mas-uulka naa dhammaan dowladda laakiin dhinaca sharci dejinta dhammaan macluumaadka iyo baahiyada halkan aan kula kulanno ayaa waxaan geyn doonaa ama aan la wadaagi doonaa dhammaan shacabka soomaaliyeed ama xukuumadda ama cid kasta oo kusaysa si aan ugu horgeyno rabitaankeena iyo dowlad jacaylkan ka muuqda iyo baahiyooyinka halkan aad nooga sheegtaan xagga biyaha isxilqaanka naga aan ceelasha anagu dhoobada kala baxnay maya biyo international oo laga shaqeeyey oo horumar leh ma haysano waxaan anagu ulsi qabanay moobiye inaad nala aragtaan baa idinka codsanayna xagga korontada magaaladu waa mugdi waad aragteen habeenkii waa mugdi wiilashanada xoogaa isku cunxiray wayna kaafin leedahay taada aad uma dhaafto inaad nala aragtaan baa idinka codsanayna xabsi malihin ruuxi dembi magaalada ka gala meel lagu xidha ma laha meel dhisan ma laha dhulkii wuu wada jiray waan aragtaan inaad nala aragtaan maa idinka codsanayna waxa aan idinka codsanayna wax hal meela la isku keeni kara ma aha annaga dowlad xamar un baan ku maqallaa haddii hadday sida hore ahaan doontana bay afkaha naga daalinayaa maca salaama odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin haweenka iyo waliba dhallinyarada ayaa dhammaantood si weyn ugu soo dhaweeyey islamarkaasina khudbadooda ku sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaanshaha xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ugu dambeyna xubnaha baarlamaanka ayaa socdaal ku soo maray goobaha waxbarashada xarumaha caafimaadka iyo waliba goobaha danta guud ee gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayagoo u kurgalayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka waxaan ugu dambeyntii xubnaha ay sheegeen in ay waxyaabaha ay kala kulmaan halkani oo gudbin doonaan dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed qani xuseen kuso tv-ga caalamiga qaar ka mid ah haweenka soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxa ay ku dhaliileen qaabkii uu u dhacay heshiiskii ay wada gaareen dawladda federaalka ee soomaaliya iyo maamulka juba sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha cabdirasaaq jaamac cilmi balaag
qaar kamida haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kulankani oo ay kaga hadlayeen heshiiska dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba ku dhaxmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa wax ay haweenkani dhaliileen qaabka uu u dhacay heshiiskaasi aniga ku hadlayo magaca haween weynaha Jubbooyinka waxa maanta isku nimid shirkan inaan oga wada hadalno shucuurteena ka soo jeedino heshiiska Addis Ababa sida la socotaan waxa jirtay in shir lagu qabtay Addis Ababa shirkaas ay dawladda dhinac ka ahayd dhinacna maamulka hadda jira dhinac ka ahaa isugu yimaadeen in la ictiraafo waxaan ognahay in Jubbooyinka ay dhibaato badan ka dhacday waa la marahabaabiyay wax la sameeyay ma jirto heshiis wax la soo keenay ma jiraan waxay ahayd in marka beelaha wada degan la heshiisiyo kadib cidii oo kulligood loo wada yeero ee heshiiyaan kadib cidii la ictiraafayo ama la ogolaanayo la ogolaado laakiin ma ahayn in yaani afduub la sameeyo inta kale xuquuqdooda lagu tunto maslahaad dadkii waayay in dadkii dagaalada dhex mareen la heshiisiyo ayaa la leeyahay laakiin markii hal qolo lala heshiiyay iyo hal qolo iyo dawladdii la heshiisiyay hadda dadkii kale waxba looma hayeen annaga nidaamka dawladnimo ma qaadacayno dawladnimo ma qaadacayno nidaamka heshiiska u dhacay baan ka soo horjeednaa yaan geesan oo annaan ka ahayn baan ka soo horjeednaa qaabkaas weeye qaab dowladda iyo dadka muxuu ahaayta adduunka jooga waxaan leenahay dadkiina u fiiriya haddaad un xaqdarro maamushaan xaqdarradaasu xukunkiina ayay u dhimanaysaa maxaa yeelay hadda dalka soomaaliya dhibaato ka soo baxayay waxaa loo qabay dhibaato inuu ka soo baxayo halkaasu waxaa ku noolaan kara 100 milyan oo shaqaalaha ku noolaan karta tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii dhexmaray dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba ayaa waxaa qayb ka mid ah gobolada dalka iyo wadamada caalamka ka dhacayay shirar lagu taageerayay iyo waliba kuwa lagu dhaliilay heshiiskaasi Cabdirasaaq Jaamic Al-Miblaaq Somali Channel Muqdisho musharaxa idinka madaxweynimada Puntland Cali Cabdi Cawaare oo socdaal ku maray gobolada Puntland ayaa maanta u dhawaaqay dalka dibadiisa wuxuuna saxaafadda ugu warbixiyay ujeedka safarkiisa sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Maxamed Deeq Cabdullah musharaxa madaxtinimada dawladda Puntland Cali Cabdi Cawaare oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta u socdaalay qaar ka mid ah dalalka qaarada Afrika iyo dalalka Carabeed sida uu sheegay wariyahaasi oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa weeye maanta anigu safar baan ahay waxaan jeclahay kulli dalal badan oo wadamada aan jaarkanahay iyo wadamo kaleba oo jaaliyadaha ay joogan Soomaalida iyo meelo badan aan soo marmaro hadii la idin ka dhigo safar dalka dibadiisa waan ogtiin oo maalmahan waxaa jira ololoyin doorasho iyo diyaar garowgii doorashada madaxtinimada Puntland Mr. Awara ayaa mar kale ku celiyay inuu wax u qaban doono shacabka Puntland isagoo si gaar ah u xusay inuu aaminsan yahay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland uu wax ka bedeli karo dhaqaalaha Puntland xilligan sida uu yahay waa iman doonaa gobol walbana waa tigi doonaa horena hadda waa u tagay ilaah idinkii waxaanu jecelnahay kulli barnaamij dalka iyo dadkaba wixii manfac u leh waxtarna u leh wax qabadna u leh in ilaah idinkii ha ugu horeyso dhinaca dhaqaalaha oo runtii haddeer xagga Puntland dhaqaaluhu aad u liito inaan wax badan ka bedeli doono wadankan waa qani waxaynu leenahay khayraadkii oo noocyo kala duwan haday noqon lahayd badda oo kalluunkii noocyadiisa kala duwanaa ama kalluunadii u qaalisanaa noocyo doontaba ha noqotay oo ka buuxo ama ha noqoto dhinaca bariga oo gobolada qaarkood sida gobolka Gardafui ama Caseer uu qani ku yahay dhinaca maydiga iyo fooxa beeyada iyo beerihii xoolihii noolaa intaba haddii aynu si fiican maamul wanaag ugu helno waxaan jeclahay inay wax badan inoo qaban doonto laakiin waxa ka muhiimsan oo qorshaha noogu jira inaannu dhulka fogfog wadooyin loo furo wadooyin la gaarsiiyo dekada yaryarna loo sameeyo haddii Allah wada la usaamaxo taa waxay ku iman kartaa in maanta ay kacaan xildhibaanada
iyo wax garadka iyo inta jacayl horumarka Puntland ay gacan ka geystaan Cali Cabdi Waare oo musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ayaa u mahadceliyay taageerayaashiisa isagoo kula dardaarmay xildhibaanada iyo wax garadka Puntland inay xilligan dareemaan waxqabadka dadka iyo dalka cid wax ka qaban karta loo soo jeesto maslaxada dalka iyo dadka cidii dan u ah oo dadkooda iyo dalkooda iyo wax la qaybsanaysa oo waxay Soomaalidu ku maamada wiilkaaga jilaal oo xulba kula qabe doog iyo jilaal iyo abaar iyo kullu idin la joogaysa maaragtay muxuu ahay xilliga barwaaqada kaliya inta idin la joogaan markii xaalad xumaato aan idin ka tageen waxay la tahay inaad u dhug yeelataan musharax Cali Cabdi Awaare oo musharaxii ugu horeeyay kaga dhawaaqay caasimadda Puntland inuu u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa horey wasaarada kala duwan wasiir uga soo noqday xukuumadii ka horeeyay xukuumadda haatan ee Puntland Maxamed Eeq Cabdulla TV-ga caalamiga Somali Channel Busaaso Dugsiga horyaal ee magaalada Burco ayaa maanta abaalmarin guddoonsiiyay ardayda kaalimaha koowaad ka galay sanad dugsiyeedkii 2012 ilaa 2013 sida warbixinta uu nagu soo diriyay wariyaha Maxamed Awad Maxamed iyadoo haatan lagu jiro bilowga sanad dugsiyeedka cusub ee 2013 ilaa 2014 ayaa maanta xaflad ballaaran oo furitaan u ahayd dugsiga horyaal ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco taas oo ay ka soo qayb galeen maamulka macallimiinta ardayda waalidiinta dugsigaasi mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta waxbarashada iyo marti sharaf kale oo kala duwan waxaana ugu horeyn ba munaasabadan furitaanka sanad dugsiyeedkan ee cusub halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga horyaal Cali Axmed Cabdullaahi kaas oo isoo ku dheeraaday sooyaalkii iyo waliba aasaaskii dugsiga horyaal iyo horumarka uu haatan gaaray xafladan aynu maanta qabannay waxa ay ka mid tahay xafladii aynu hore ugu qaban jirnay dugsigeenna iskuulkeennan horyaal ee dugsiga hoose dhexaha xilligii la furay oo ahayd 2012 muddadaas iskuulku jiray waxa uu ku tallaabsaday marxalado kala duwan ugu horeyn waxa uu iskuulku ku bilaabmay dugsi hoose markii qaybtaas kadib waxa uu iskuulku u gudbay marxaladda dugsiga dhexe waxa iskuulka loo furay oo loo aasaasay kadib markii la arkay baahida ay bulshadu u qabto in la helo iskuul tayo leh oo soo saara arday la tartanta dhigooda ku nool gobollada kale ee Soomaaliland iyo dunida kaleba sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdiilo oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer waxay isaga markhaati tahay sida wanaagsan ee dugsigan horyaal maamul iyo macallimiin ba ay isu haystaan oo ay garbaha isu haystaan laga soo bilaabo maalintii dugsiga kan la aasaasay oo aynu maanta markhaati ka nahay inuu afar jirsaday anigu waxaa ii sharafa inaan ahaa kormeerayaashii u horreeyay dugsigan horyaal u baarigay ama ka qayb galay ama had iyo jeer kormeerka ku tegi jiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday ayaa isaguna ku ammaanay muddada koobnaad ee dugsigaasi aasaasnaa horumarka uu gaaray barnaamijkii iskaa waxa qabsan ee weyneen wax lagu dhisi jiray ardayda iskuulada kowka ahaa sanadkan gudihiisa waxaanu bilaabi doonaa barnaamijkii iskaa wuxuu qabso wadooyinkii magaalada iyo bilicdii magaalada aanu soo celin doonaa arrintaana waxaanu idinka xuseynaa inaa u diyaar garowdaan ardayda iskuulada dhigata iyo dhalinyarada dhammaan reer Burco sidoo kale intay xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cali Xaydar ganacsada Jaamac Sidiiq waalidiin arday iyo weliba marti sharaf kale oo badan kuwaas oo dhammaantood ba ardayda u soo jeediyay dardaaran xoogan oo ku aadan dhanka waxbarashada ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii imtixaanaadkiisana dugsiyeedka dhammaaday ugu sarreysay ee fasalada kala gedisan ee dugsigani horyaal waa Maxamed Cawd Maxamed telefishinka caalamiga ee Somali Channel Burco beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen kulamo iyo hadal ku saabsan habkii ay u qaybsan lahaayeen xildhibaanada loo xulayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Puntland sida warbixinta uu nagu soo diriyay wariyaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali
بيل كميد اح بيلها دقو قبل كمدوك اياق دا شرف وحي او سميسي بيلها دقو قبل كمدوك اي بونتلان وحينا بيشاسي بيلها كلاكو عصتي اناي سيان ميد كميد حلبانة دا قبل كمدوك اي كميد نقندونا حلبانة دا عصوب اي دولة دا بونتلان بيشاسو كميد اح بيلها اقوة وين اي دقا بونتلان اياشان اي طوانكي سان اي ودن بي اي وحي لبانة كلا حين بارلمان كا بونتلان وحينا مانت او تاغيي اناي هلان حبين حلبانة او كميد نقندونا بارلمان كا عصوب اي بونتلان وحانا كسو غيب غلا قدا شرفتا بيشاسي اي قبطي وضياشا بيلها دقا قبل كمدو غيبه دكال دوان نبضونو سياسيين علماء الدين وحانا وضياشا سلم انتوض بلان قادن انا اللر ادن دونان حقنا اوليهين انا يهلان حمين تحل ما نضع عصوبة دولة دابون تلان لنا عكلانا بيشاسا يا وحاي صوبا نكتي انا يحل ما نضع عصوبة دونان ايان وارتما قولو في اوها قنع سدا عان اه او لغا يقانو دمان بون تلان وحانا وغرين تي قدا شرفتا سكاها اللي وضياشا بيشاسي شدونا يا إلا سيو حلبان كعصب دولة بونت لان قوغاشا وحان أولغنا يو أهل كالدوان يو حقارت كان سوقو يهرلي وحاوي مركي آن صون حرنو دور كان حلبان بونت لان قوال كمدو إنا نوكه اللو حمل تاس وآن إسلان هاي أما أه أبار أن أولان هاي اهل كمركا كل وذاكت يا للي وذاكت بأن هاي وحن كعد صرنا إن أي نقصيان قعان ونقص تاجران دونستا يهلدة حمنتاس. هرت جوجشان واحد دكتي قبيل ك عبد عيسى بعد دكتي واحد ودكتين ولا لهن قبل كمدك ضد ككلنا القاسحان هربلان. waxaynu ugu dhiganay inaannu helno ximinta baarlamaanka oo muddo badan aanu sugaal u ahayn ximintaas waxa musharaxa noogu aanu wadanaa warsame axmed sidaas awgeed dhan walba markii loo eego maanta xaq bay u leeyihiin inay xubin helaan waxaan leeyahay anigu maxamed ahaan waasiinay hana la siiyaan leh afar iyo shan iyo toban sano isugayay shan iyo tobankaas walaalahood baahaysay waa ugu samreeyeen wax ka maqan inay tahay ma arkayn anigu waxaan leeyahay cumar maxamuudow anigu shaqsi ahaan maxamed ahaan iyo reerkaan mataleba waa siinay maanta xubinta xaqna waa u leeyihiin arrintan qabiiladu codsatay oo xildhibaanada gobolka mudug arrintan waa soo dhaweynaynaa warsamaan waa naqaanaayo ragga hadda dadka gobolka mudug ragga ugu caansan buu ka mid yahay oo dadka ugu wanaagsan xilkaasna qof kasto hadda dhagayso maqlaan oo ku soo dhaweynayo arintaas marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynayna barduna meel cilaahi ma jirin reer baahayay awalba codsigii qabiilku soo jeediyay oo qabiiladood u soo jeediyay inta joogta iyo inta maqanba haday oday leedahay haday nabadoon leedahay haday isim leedahay haday siyaasi leedahay inta joogta iyo inta maqanba codsiga qabiilku soo jeediyay jawaabtii aad ka bixiseen oo ahaa waxa aad naga doonaysaan maanta anagu waa idin siinay waxaan idinla dooni karnaa waa idinla doonaynaa aad baan u mahadsantahay waa idin kaga mahadcelinaynaa ilaah baa mahadle ilaahay idankiisa annana waxaan ilaah ka rajaynaynaa hadday suura gasho ilaah noo ahaysiiyo oo ay fududaato xubintaas hadda aad nala damacdeen aan ku guulaysano inaannu rabitaankiina silmiga ah oo wanaagsan ku shaqayno cabdiraxmaan cabdullaahi cali telefishinka caalamiga ee somali channel gaalkacyo xarumaha waxbarasho ee lagu barto maadiga diiniga ayaa ku soo badanaya degmada goldogob sida warbixinta uu nagu soo dirayo wariyeena iimaan maxamed gaani maadka daarul hidaayah oo ka mid ah macaahidda islaamiga ah ee magaalada galdogob oo lagu barto aqoonta dugsi hoose dhexe iyo xifdinta qur-aanka kariimka ah ku abuurinta ilmaha tarbiyadda islaamiga ah ayaa xaflad uu ku soo bandhigayo heerka aqooneed ee ardayda wax ka barata dugsigaasi waxa uu ku qabtay xaruntiisa koowaad ee magaalada galdogob waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan dugsigaasi qurbajoog odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah iyo maamulka magaalada الخالق الرازق الغني الحميد
ugu horeyn maamulaha dugsiga Daarul Hidayah Abdunuur Maxamuud Cabdi Samad ayaa waxa uu ku horamaya xaaladda macadka Daarul Hidayah waasi damaan duwanaa qalsan waasi la soo wuxuu yahay walaalayaal sanadkii hore aan idin qalsanay waasi la soo wuxuu yahay inaan dumin inuu diisaleyno Sheikh Mahad Abdullahi oo ah sheekh magaalada Galdogob ayaa isaguna ka soo qayb galay munaasabadaas waxaana uu arabka ku adkayay codsi maamulaha dugsigaas uu soo jeediyay ka soo qayb galayaashii xaflada kaasi oo ahaa inay dugsiga kala qayb qaataan dhismihiisa ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdullaahi Macallin Saciid ayaa sheegay isaga oo ku hadlaya magaciisa magaca maamulka uu madaxda u yahay iyo magaca faamiligiisa inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha cusub ee xarunta dugsiga Daarul Hidayah loo dhisi doono gabi ahaan dadkii munaasabadda ka soo qayb galay maamulka magaalada culimaadinka odayaasha dhaqanka iyo gabi ahaanba ka soo qayb galayaasha xaflada hadalladooda dulucdooda waxay u badnaayeen in lagala qayb qaato dhisidda dugsiga Daarul Hidayah ee magaalada Galdogob Iman Maxamed Gani Somali Channel Galdogob maamulka iskoolka Nageeye ee magaalada Laascaanood ayaa munaasabad ballaaran u qabtay arday dhameystay xifdinta Qur'aanka Kariimka sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Cabdikariin Oolale munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay waalidiinta iyo maamulka iskoolka Nageeye ardayda iyagu wax ka barata iskoolkaasi munaasabadan ayaa waxay mid si weyn u soo jiidatay oo aadna loola yaabay xafladii ballaarnayd ardaydaasi soo bandhigeen ayaa qoontooda xafladaas ayaa waxa sidoo kale lagu soo bandhigay arday dhameysatay Qur'aanka Kariimka oo halkaasii oo ay ugu duceeyeen culimada iyo waalidiinta si weyn ugu amaaneen madrasadaasi Qur'aanka ay ka dhameeyeesta kale waxa halkaasii abaalmarinna lagu gudoonsiiyay ardayda iyagu iskoolka dhiganeysay muddadii sanad dugsiyeedkii 2012 ee 2013 iyadoo halkaasii kaalmaha koobaad iyo labaad lagu gudoonsiinayo ardaydii abaalmarinadii ay ka heleen ay si weyn ugu farxeen maamulaha iskoolka ayaa halkaasii ka hadlay Axmed Shaakir oo sheegay ujeedada munaasabadan ay u qabteen waxaan hadaladiisa kamid ahaa 2013 iyo 2014 in lagu siiyo jaysooyin si ay waxbarashadii niyad ugu sii hayaan isla markaana dardargelin waxaan leeyahay kuwa kaalmaha hore galay sanadkan tartan baa leeyahay kula jiraa xisdiganina kuwa aan kaalmaha galina waxaan leeyahay yana diragan sanadkan idin dhaafay sanadka soo socda yaa idin dhaafin anaga ka maamulahan iyo ka macallimiin ahaan insha Allah anaga waxaan rajaynaynaa dadaalkaan halka ku keenay inaannu ka sii wadno una sii gudbino sida uu caaqilku sheegayay dugsi sare oo kale ama jaamacad oo kale insha Allah marka inaguna waxaan leenahay yoolka maanta hadeen gobolka soo lagu sareyno bari aan ugu sareyno Soomaaliya Yusuf Allah bi wa yu my name is Ibrahim Abdul Jibril I am talking to like a chair about our country or gentleman a lady as I have been greeting the best Islamic with this piece of Allah bi wa yu are after two they are decided to talk in lecture about our country as we know our country there is no stability in Europe and there is no stability security in the country the people run away if remotely are done in us the people we our hearts are very Somali are killed therefore we have no reason so I are facing the leaders of Somalia the leaders of Somali or warlords arrested peace of Allah be upon you wa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida waalidiinta iskoolka Nageeye sanyare Maxamed Maxamuud oo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay munaasabadani taas waxay keenaysaa horumarka iyo tayada iskuulka aan waxaad moodaa kulli iskuulkan xaafadda tan Jaamalaaye inuu qayb weyn ka qaatay waxbarashadeeda tan iyo intii uu soo jirkiin hadda waxa ay marayaan inay ka helaan guryaha hortooda ama dhinacyada xaafadda dhexdeeda iskuul waxbarashadiisu tayo leedahay oo ay wax ku baran karaan taasina waxay ka mid tahay nasiib wanaag
sidoo kale waxa halkaas ka hadlay professor ahmed eedan aadan oo sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayo munaasabadani ardayda loo qabtay ee xaga macallimiinta xeer badan iyo hambal aan u rajaynayna iyaga yaani waxa weeye ee ardayda maanta iyo waalidka xiisaha waxa galiyay waxa weeye ee iskuulka waxa weeye ma taqaanaa ee waxbarashadiisa magaca laftiisa nageeyay insha Allah waxaan rajaynayaa magaca laftiisa macno weyn aniga ii sameeyay waad ogtiin dadkeena tahriib iyo milaay ku yaacayaan iyo qurbe magacaasi waxa laga yaabaa ilaahay inuu noo qaado oo nageeyay secondary school aanu helo waxa afka macallimiinta ku hadlayay sheekh Cabdullaahi Maxamed Xasan oo sheegay inay la dadaali doonaan caruurtani ay wax weyn aqoontooda iska bedeshay intay gacanta ku hayeen cilmiga sharciga ee diiniga cilmiga sunnigaana in la barano way fiican tahay laakiin nabiga kaleey salaatu salaam waxa lagu yiri sidaa dheh وقر ربي زدني علما ان سيدوك الى الله سبحانه وتعالى وكوشا قرانك يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات ان وحي الله كور او قالا علميا ودرجوين كسيا ان كو الى الله سبحانه وتعالى رميي ان ذكرينول سومالي شانل مغالده لاسانو gudoomiye arugta caafimaadka ee degmada Eelbuho muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Mandheer oo ka tirsan degmada Eelbuho ayaa ka waramay xaaladda magaaladaas sida warbixinta uu nagu soo diray wariyeyna Cabdinaasir Qaalid Saciid gudoomiyaha rugta caafimaadka ee degmada Eelbuho Dr. Cabdi Casiis Maxamuud oo Sultan Cabdi Salaam Sultan Cali Shir oo muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Mandheer oo ka tirsan degmada Eelbuho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Mandheer dhinacyada caafimaadka waxbarashada biyaha iyo deegaanka maanta kala hadlaya shacabka magaalada Mandheer waxaan ka codsanayaa in ay muxuu ahaa markii hore isku duubnaadaan in ay ogaadaan hay'adahan iyo waxyaabaha ay keenayaan in deeqda Ilaahay ay ka weyn tahay ayna ogaadaan in Ilaahayga weyn ee macbuudka ee xaq ah uu wax walba bixiyo iyagana waxa laga rabaa in ay dadaalaan oo ay dadku sameeyaan contribution iyagoo eegaya danta guud iyo maslaxada guud una daneynaya dadka maatada ah ee jilicsan annaguna waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryeynaa in wax walba Ilaahay u soo fududeeyo annaguna aanu lillaahi iyo daacadnimo aanu ugu shaqeyno wixii karaamka iyaga ah waxaana ugu baaqay jaaliyadaha dibad jooga dadyoga muxsiniinta iyo hay'adaha caalamiga kuwa wadaniga inay ka qayb qaataan sidii deegaanka Mandheer oo uu sheegay inay ku nool yihiin dad aad u jilicsan inay ka qayb qaataan horumarka deegaankaasi muxuu ahaa Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa hawlaha yacni loogu maqan yahay in ay yacni ay soo dhamaan doonaan hay'adaha gudaha kuwa gudaha ee maxalliga ah iyo kuwa kale dibaddana waxaan ka rajaynaynaa in ay u soo shaqeeyaan khaas ahaan jaaliyada dibadda waxaan ku codsanaynaa in ay si gaar ah iyo indha gaar ah ay ku soo eegaan gudoonka rugta caafimaadka ahna maamulaha dugsiyada Ilsan Center ee deegaanka Eelbu Dr. Cabdi Casiis Maxamuud Sultan Cabdi Salaam Sultan Maxamuud Sultan Cali Shire ayaa gabagabadii dadka deegaanka Mandheer ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka magaalada Mandheer Meyrka magaalada Mandheer Ahmed Caynab Maxamed ayaa gabagabadii ku soo gunaanaday in dadka deegaanka Mandheer ay ka shaqeyn doonaan horumarka magaaladaasi gudoomiyaha magaalada Mandheer Ahmed Caynab Cali waxaan u maleynayaa horena inaan uga hadlay maantana inaan ka hadlaya waxaan jecelahay ninkaasi hay'adaha wuxuu ka yahay xagga reer Mandheereed wakiil buuxa annaga wixii aan u baahanahay iyo danahayaga ninka ka hadlaya ee dadka waxa weeye yacni bulshada u sheegaya ee hay'adaha u sheegaya ayuu ka mid yahay aan codsanaynaa annagu howlaha iyaga iyo danaha ama baadiyaha ha noqoto ama magaalada ha noqoto aad bay u fara badan yihiin dadka meeshan degan ee jooga waxa ay u baahan yihiin in lala socdo sida uu noogu yimi Cabdi Casiis Maxamed Cabdi Salaam cid ka horeysana anagu wax yacni u hadlaya magaalada maanan arag ilaa bishii toddobaad ee na soo dhaaftay ninkaasi uu ka shaqeynayay magaaladuna waxay u baahan tahay in MCH-ka iyo tallaalka magaalada Mandheer oo duuleedka bari kaga beegan magaalada Eelbu ayaa muddooyinkii u dambeeyay uu Dr. Cabdi Casiis Maxamuud Sultan Cabdi Salaam Sultan Maxamuud Sultan Cali Shire oo kabaha ugu iladay sidii uga shaqeyn la horumarka magaalada Mandheer waxana magaalada Mandheer dega dadyow reer guuraya kuwaasi oo ah kuwa xoolo dhaqata una baahan sidii looga dabooli lahaa adeegyada aasaasiga Cabdi Nasir Khalid Saciid Somali Channel magaalada Mandheer
قراد عبد السلام حسن محمد أيا أقو باقي بلشوين تصوماليهد إن أي كيب قاطان لسمها إسبتال وين ولسميس وكسعوده قد آلو أكتر سنو قبل كسول سيدا واربحين تاو نوغو صدري وليهن عبد الكرين أولل deegaanka godaalo oo ka tirsan gobolka Sool ayaa dhawaanahan waxa laga dareemay horumar dhanka arrimaha bulshada kaas oo ay u kaceen dadka deegaankaasi iyagu dega iyagoo si weyn ugu dadaalaya sidii deegaankaasi looga dhigi lahaa mid waxyaabo badan oo dhanka arrimaha bulshada isbeddel ballaaran loogu sameyn lahaa oo godaalo waxay ka tirsan tahay gobolka Sool waa deegaanada ugu dadka iyo xoolaha fara badan marka laga hadlayo gobolka Sool hadaba garad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo TV ga caalamiga Somali Channel uu warramayaa wuxuu sheegin haatan deegaanka godaalo uu ka socdo isbitaal weyn kaasoo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan oo guud ahaan dadka deegaankaasi iyo dadka deegaanada dariska la garad Cabdisalaan ayaa wuxuu sheegay in isbitaalkani haatan ay gacanta ku hayaan dadka jaaliyada deegaanadan u dhashay hay'ad laga leeyahay wadanka Canada oo lagu magacaabo Irfan Canada isagoona sheegay deegaanka iyo dadka u dhashay guud ahaan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn inay ka codsanayaan in qaybaha isbitaalkaasi ka kooban yahay waa mid aad u ballaaran inay ka soo qayb qaataan deegaanka Godaalo ayaa wuxuu noqday deegaanada haatan laga dareemayo horukaca dhanka arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyadoo horay ugu yaalay iskuul ballaaran oo dadka deegaankaasi ay si weyn uga faa'iideystaan isbitaalka meel fiican buu marayaa degmada Godaalo dhismihiisa waa aragtaan meel fiican buu marayaa hadda wuxuu socday muddo 18 meelahaas ah injineer Cali iyo qodan macalayda daldhis ayaa waday walo iska kaashaday dadweynaha deegaanka iyo hay'adda Afrikaanada la yiraahdo ayaa iska kaashaday marka in waxaan rajaynaynaa in lagaga haysto dhibaatooyinkii dhallaanka iyo hooyada ka haystay magaalooyinka oo ilaa laascaanood la geeyo ama meel fog la geeyo aan heli jirin wax daryeel haba yaraatee xitaa dhiig joojin aan jirin hadda waxa dhacaysa insha Allah inaan wax badan aan insha Allah uu soo kordhiyo waa u ducaynaynaa cidii kasta oo gacan ka qaadatay annaguna waxaanu isku dayaynaa inaanu inta hadar ka waxaanu ku kordhinno maahane inaan waxba laga dhimin hadii lahaydno qayb heebu ka kooban yahay qaybi ka kooban yahay marka dhamaado kolay ba la maarti la kala diyaarinaya hooyada iyo dhallaanka ba la yiraahdaa hadeer umulisooyinka iyo caruuraha iyo maarti wixii caruurta maarti lagu siinaa nafaqada iyo meelihii islaamaha markay dhalayaan lagu jeegareyn lahaa xaaladooda caafimaad iyo sistemkoodu meeshu maraya ayuu ka kooban yahay marka hadda dhismihii ma wadnaa la qalabeeyo oo dhakhtarku yimaado oo baabartooyinkii iyo nidaamkii loo farajinayo marka hore waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha doonsan lagu kordhiyo inta isbitaalku socdo waxa lagu kordhinayaa insha Allah hadii ay bilaabaan hadda dhismihii ma hadeer wadnaa markaan dhismaha wadno oo dhismuhu dhamaado ilaa hadii ku aragtaan ilaa 700 weeye marka dhismuhu dhamaado wixii ku xiga waa waxyaalaha qorshaha nidaamka qalabaynta iyo daaweynta baa ku xigta iyo si loo helo dad aqoon u leh sida umulisooyinka iyo dhakhaatiirta insha Allah Cabdikariin Nolol Somali Channel magaalada Lascaano qaar ka mid ah jariidada kasoo jeeda deegaanka Boohoole ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyay aabo Soomaaliyeed oo gacanta ku haya saddex caruur ah oo dhimirka la sida warbixinta uu nagu soo diray wariyaha Cali Dhaqjar qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee degan wadankaasi Australia isla markaana ay xubin ka tahay Saade Yuusuf Farax ayaa waxay deeq lacageed soo gaarsiiyeen aabe Axmed Nuur Cabdiloo gacanta ku haya saddex qof oo ku dhaayay xanuunka dhimirka oo ku nool deegaankani Boohoole waxaana lacagtani aabahani ku wareejiyay Saare Ismaaciil Farax iyadoo degan magaalada Boohoole loona soo wakiishay lacagtani inay ku diiso waxa uu doonayaa Saare Ismaaciil Farax lacagtaasi soo wakiilatay walaashii Saade Yuusuf Farax oo Australia joogta dad Islaama Australia jooga sadaqada ay soo dhiibteen waxa gudoonsiinaya aabaha dhibtoonaha lacagtaas waxa weeye 1400 iyo qof ee aakhiriga adduunka ba abaalkeeda ha ka marin aakhirana ilaahay ha ugu dambi dhaaf adduunkana xayaato wanaagsan ilaahay ha ku siiyo ubad kaali ilaa waa ka dhiban yihiin ilaahay sadaqada ha uga bixiyo ilaahay ha u sii daayo صحيح آخرنا هو النقطة أنا جانا شفاعة خير لي إلهي هاي قسكو كورا عروت هذا سيدي عروتي وحيهين عروتي نواع السعودي أصلي لها ننحر براكو دعي هو بنتي لكن نمك أقول ويلكي يقبر دينا ويلو حان أدري دخترك قالك أيو يعني أدري وأوشيفا قبر دينا
وهي جوجتها حرسي معس رجع كوجود درنا هرت صراحة سليمان ولعيه ده دسوا النقطتي دي سيدا سين كريهين كاب بحي ميانا لبدي كلو واحد بنا إلهي ويناي أنا جي قبل السبيا إسلام كروحان كفت سنايا إن لا يسوع عويه لا يسوع تعيه نبكى إحيسته إن إلهي مديسة يسخره أبنس يا وعلى عثمان سبعال الدكتور تلفيشك على مجا إسمال لشانل مجال أبوه هو اللي يحرون تقبل كعين داودي عليك وراك إنك جاي معنا يا وحرون طلبات تيفيك الصومالي شانل وكل يا مجال ده نيروبي وهاي نص الصعودا قضب وكم ديا وجامياش جي توانتي وولي كوكا لقيب سن ويرك الدنيا إن لوكو قادم ودنك سيريا بل سين كوه مرنة برلمان كينيا يا أوغلادي في علك تلسوجين انت يا كنقشة ده محكمة دنبيدة دقال كي أي سي سي ده كينيا واي كو عدك تاي قاب كي ايوغو نقول لحيد محكمة دنبيدة دقال كي اي سي سي دا ايا هدنا بارلمان كينيا وحو عود اقلمي دي لكو ميل مريي ان كينيا ايسكو هاوشو سي دا ايوغو نقول لحيد محكمة دي عالمي دي قاها دنبيدة دقال كي اي سي سي دا كينيا ايا دوني ساينة كن نقطة شرعيق الروما لغو انسيحيي كاسيو ايوغو من نقطة محكمة دنبيدة دقال كا موشين كان ايان سيحيان بارلمان كينيا ايه واحو كوسو اهدي ايه حلي محكمة دي عالمي قايد دنبيدة دقالكا ايه كبال انسيهين مدحوينها دالكان كينيا وهورو كياتا يوكو حيان كي سولي مرهوتو يسو حافي كيان اهو لغومك عابو تشوشو عرب صن هو قامياشا جيتو وانتي ايه ولي كوكا لقيب سن ويرك ودوني مريكاكا انو كوكا دو دالك سيريا هو قامياشا جيتو وانتي شركة وغصو عدا ودن كروشكا ايه واحا يكو قول دراستين يسكو فهمان كالدو انان شو دا كو ادن ويلي كمان التري ودوني مريكاكا انو كوكا دو ودن كسيريا maalinta ugu horeysay shirki khamiista waxay ahayd maalin mugdi ahayd sida madaxweyne Obama uu isku dayay inuu ka helo taageero caalami ah oo ku aadan weerarka military oo ku doonayo inuu ku qaado wadanka Syria ra'iisul wasaaraha Tirianiga ayaa qoraal u soo dhigay bogiisa Twitterka waxa uu ku yiri Ruushka waa saaxiibka Syria wuxuuna hoggaaminayaa mucaaradka ka soo horjeeda weerarka military oo Mareykanka hoggaaminayo ee laga soo horjeeda xukuumadda Syria oo la sheegay inay ka dambeysay weerarkii sumaysnaa ee Agosto 22-keeda lagu laayay dadka badan taasoo Washington ay tiri dawladda Syria ayaa ka dambeysay dawladda Mareykanka ayaa wali ku adkeysanaysa inay weerarto xukuumadda Syria daawada ee intee aan ku soo gabagabeeyayna warka TV ga Somali Channel oo inkaga imaanaya xarunta labaad ee TV ga ku leeyahay magaalada Nairobi warkana waxaan la socodsiinayaa aniga Faisal Caseer Maxamed warkan warka xigeenta ku kulmi doono waa dhamaantii inoo kaga tagin nabadgelyo.